haddii uu muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la-aan, waxaan caddaynayaa in haddii doorasho madaxtooyu jamhuuriyadda Soomaaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo 13 November 2022 uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan. musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ka anjabay in marka la gaadho 13 November ee sanadkan aan ku guda jirna haddii madaxweyne biixi uu ku qaban waayo doorashada madaxtooyada aanay madaxweynuhu aqoonsanayn. Dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqalaan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la-aan, dimuqraadiyaddii iyo xorriyad-qowlkii aynu korinaynay oo aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo, waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in 30 sano ka bacdi qarankeennu jiray aynu ka warwarayno in dimuqraadiyaddii iyo xorriyad-qowlkii tiirdhexaadka u ahaa dowladnimadeenna casriga ah ee aynu dhisannay, dowladnimona aynu ku doonayno in maanta soo noqoshadeennii kadib aynu ka warwarayno xorriyad-qowlkeennii iyo dimuqraadiyaddeennii. Shalay waxaa madaxweynuhu ka war akhriyay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland khudbad-sanadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambeysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo danayaasha Soomaaliland filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka si shacbigu ugu diyaar garoobo xilliga doorasho kasta qabsoomayso. Doorashooyinkaana ay ugu mudan tahay uguna soo horreyso doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13 November 2022. Muuse mowqif cadis kama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu mala awaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horreysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: kow, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii diktatooriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Soomaaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaar garoobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaa shir degdeg ah oo ay kaga arrisanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shaxla ciyaaro, inkastoo uu maanta
godobaareed degay shaxdu maaha wax masiir umadeed lagu metelo siyaasaduna maaha khiyaamo mana aha been iyo dhagar la maleego siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad xasilooni nolol horumar iyo midnimo qaran xisbiga wadani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka himilada iyo hiigsiga shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland haddii uu muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan waxaan caddaynayaa in haddii doorasho madaxtooyu jamhuuriyadda Soomaaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo 13 November 2022 uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah magaalada Nairobi ee muddo kooban joogo 2-3 sano waxaan la kulanay saaxiibada Soomaaliland ee taageera arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda halka xaaladdu marayso waanu ka abriid karaynay waanan u waran Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.